beesha hadama deegaankaana dhan badan yahay boqol hadama ilaa ere dadto musharaa waa deegan dad ma weerarayaan meel ay ilaaha ka weeraray dawladda amar ilaaha geenka musharaaga langa musharaha hadalay mal balaawn musharaa meelaha dege habal ama balaawi ay leen balaawn musharaa ma ingaataan qofka ay la ka leen ka mintay musharaa wal jaru walla hargiyo walla argo doono langa no dambooyon on wali fadaane haddi beesha hadamu onena lamaadan jeer shiraani qof dhammiin wadana dhamna ma raadiyo hayna laanin hor goobana dhamna ninka rinne fadaan meeluna badana dadti degan unay ba ku adag dad maha weerarayan ay laha weerarnay maatad ay dhamna ninku jeysinay taasaa ma aragnay ku dirdaa ramaan wali ana dhaafina akyaara dhammaatraas assalaamu alaykum.